وحالنا كحسابين يا صحفيين تهدي آتيهين إن آتيهين قيب كميدة معلمين أما معلمين تبقوا قواوين أنا أردذي بان هاينا سكولة دي كلاسيدة أمكو هاينا لكن إذنكو أردذي نواهيسان والدين تود نواهيسان مركة قارنة مركة آن دونينا أردذي دخو الشيقنو وحا إليه وحاسي وحاس رادي هان لوغة شيقي تي بي هان لوغة شيقي براها برشيد هان لوغة شيقي marka inaad macallimiin tihiin ayaa runtii qiraya ee xiriirkeenana meeshaas ayaa sal iyo saldhig u ah waxaan joognaa xilli saxaafadu ay waajahayso culaysyo aad u tiro badan culaysyada waxaa ka mid ah haddii markii hore in yar kaliya ay wariye ahaan jirtay oo ay warka keeni jirtay hadda horta qof kasta ayaa wariye noqday marka marar badan adinka leen kama sugaayo qofkii aad idinku wareysan lahaydeen isagaa waramayo qofkii aad warkiisa soo gudbin lahaydeen isaga ayaa warkiisa soo gudbinaya marka taa waxay idinkaga baahan tahay inaad awood intii hore ka badan inaad la timaadaan gadaal baan ka sheegi doonaa waxaa kale oo lala soo kulmay xilli aysan xiiso badan lahayn break news warkii anaa ugu hor la dhihi jiray xilli xiiso badan uusan lahayn ayaad la soo kulantay xilli baan xusuustaa anigu warka laga sugu jiray b b c nusaac ka mid a inuu soo galo haddana nusaac kale uu soo galo 24 saacadood warkaas warka kale lagu suga ayaa jiri jiray laakiin maanta xaaladda warku sida uu yahay dhammaanteen waan la wada socno waxaa lagu jiraa xilli uu aada u batay wararka been abuurka ah wararka beenta ah wararka isku dirka ah wararka si xun u sheega ah oo weliba bulshooyinka burburayna khatar badan sii geliya ee iskaba dhaaf innaga bulshooyinka burburnaya bulshooyinka kaleeto hadda dhisa naftooda ayaa khatar ugu jira inay noloshooda iyo mustaqbalkoodaba khatar uu geliyo warka aanan saxda ahayn iyo sida loo gudbiya waxaan jeclahay inaan idinku bogaadiyo dadaalka weyn ee aada gasheen iyo nafuurnimada aada samayseen laakiin waxaan doonayaa inaad la socotaan soomaaliya isla soomaalidii hore ma aha dalkeenna iyo dadkeenna isbeddel xooggan ayaa ku socda weliba xaalad kabasho ayaan ku jirnaa oo laga soo guuraayo meel cusubna loo guuray haddaa marka meeshii hore sii deganaataan adinkaa laydinka tagaaya laakiin bulsho xoog badan awood badan ka awood badan inta doonaysa inay hagayso bulshadu waxay ka awood badan tahay siyaasiyiinta waxay ka awood badan tahay ganacsatada waxay ka awood badan tahay saxafiyiinta intabay ka awood badan tahay marka inaanan meeshii hore la joogin meel waxaynu joognay oo cumar aan ka mid ahay dadka aanan isla xusuusanno oo doodeeda aanu ka qaybgeli jirnay dowlad aanayba jirinba laakiin hadda maanta dowladaha jirto dowladda federaalka ee soomaaliya la yidhaahdo oo adduunka u aqoonsanya waxaa jirtay maalinna soo martay inaanu sharci jirin laakiin maanta sharciyaa jiro waxaana soo martay maalin dadku aanay cod lahayn laakiin maanta dadku cod ayay leeyihiin waxaanu soo martay maalin aanay xoriyaddu jirin ee waxa keliya lagu kala baxa ay ahayd qoriga la qaato aada waxaan u xusuustaa iyadoon maxkamad la aadin oon la isdacweyn oo haddii dadku uu wax dhex maro qofka ugu roon uu yahay inuu qabiilka raadsado qofka kalena ay tahay inuu qoriga raadsado marka bulshadii sidaa ahayd waa ka soo gudubnay bulsho cusubaan u soo gudubnay marka idinku inaad marka hormuud ka noqotaan bulshadaa cusub sida loo muujin lahaa meeshii laga soo tegay inaan dadka lagu haynin ama qabiilkii ama isku dirkii ama sheekooyinkii hore ee lasoo dhaafay ee qaarkood qarnigii hore iska ahay inaynu ku noolaan laakiin sheekooyinka cusub iyo soomaalida cusub iyo isbeddelka cusub iyo ummadda cusub iyo meesha loo socdo in aan dhankaas aadna ayaan aada iyo aada u rajaynaya bulshooyinka soo kabanaya cudurro ayay leeyihiin cuduradaa waxaa ka mid a waxaanay mararka qaar heshiis ku ahayn taariikhdii lasoo dhaafay yaa geesi ah yaa dagaal ooga ah yaa culumo ah xataa yaa deeqsi ah yaa fulay ah yaa sidaa ah waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaanan isku meel aanan laga taagnayn
idinku marka waxaa tihiin dadka u sameynaya definitionka ayaati qeexida u sameynaya magacyo badan oo aan naqaano sifooyin badan oo naqaano kulliga saxaafadda laga wada keenay iyadaa magacyada dadka u bixisa hadda waxaan doonaynaa marka magaca bixin cusub in dadka soomaaliyeed loo sameeyo aaway samawadihii aaway aqoonyahankii aaway nabaddhisihii aaway samafalihii aaway saas haddii waagi hore ahaan jirtay kii wax dili jiray kii qabqablaha ahaay kii wax maruursan jiray kii qabiilka u socday kii saase hadda maanta waxaan u baahannahay eray bixin cusub inayna u sameyno bulshadeenna oo ay bulshadeenna ay qaadato ma jecli runtii inaan idinku sii dheereeyo laakiin un dhowr arrimood baan rabaa inaan halkan sii adkeeyo mid waa midda ku saabsan dowrka saxaafadda ee waxbarashada bulshadeenna waa bulsho runtii aad iyo aad u hooseysa waxbarashadeeda yacni waxbarashadana waa mas-uuliyad saaran bulshada iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah marka waxay u baahan tahay iftiimin xooggan ayay u baahan tahay ama hantideeda ha noqoto ama mustawaheeda ha noqoto ama xataa in laga qayb qaato oo dadka waxbarashadooda laga qayb qaato inaad dib isu weydiisaan maxaa adigu ama hay-addaada saxaafadeed ay ku kordhisaa waxbarashada barnaamijyadaada ma ku jiraan barnaamij waxbarasho ama haddaad saxaafad leedahay ama haddaad bej leedahay ama haddaad leedahay raadio ama haddaad leedahay telefoon aqoonta meel lagu gudbiyo ma tahay oo waxbarashada lagu kaalmeeyo oo wax lagu taro haddaysan ahayn haddee fursada weli kuu bannaan inaad garab siisid anaguna si gaaran inkaga codsanayna haddaan nahay wasaaradda waxbarashada inaad waxbarashada garab siisaan runtii waxaan aada u bogaadinayaa idaacadaha iyo telefishinada iyo saxaafadda xoog saaray bishii ramadaanka ee lasoo dhaafay inay aqoon isweydaarsiyo iyo tartamo ay u sameeyaan runtii ardayda waan ognahay waana wax weyn bayna ka taraan wacyiga bulshada dabcan waxaa kaleetoo jira arrinta ku saabsan wax qoris akhris la-aanta dadkeenna inay aad iyo aada u hooseyso iyo mashaakilka in lagu baraarujiyo dadka naftooda oo sida wax looga qaban karo iyo talooyinka suuragalka ay in laga keeno dabcan maanta waxaynu u joognaa arrinta ku saabsan deegaanka oo arrin aada iyo aada u muhiimsana oo deegaanku waa soo dhaaftay sheeke iska ah xilli isbeddel cimilada ay ku timaado oo markaa isbeddelka keliya laga gaashaantay laakiin waa wax haddii ay abaar timaadana tan ugu daran ay noqonayso hadduu rab yimaado kan ugu daran uu noqonayo hadduu kuleel yimaado kan ugu daran uu noqonayo marka wacyigelin iyo aqoon xooggan ayay u baahan tahay waxaan jeclahay ugu dambeyntii inaan saxafiyiinta ku bogaadiyo oon kula dardaarmo kow in la socodka bulshada ay aada u xoojiyaan bulshadu tii hore ma ah labo inay kor u qaadaan garaadkooda iyo aqoontooda dadku hadda way soo dhaafeen in iska kaa dhagaystaan oo ama raadiyo hebel baa sheegay ama wariyo hebel baa sheegay waqtigii la dhihi lahaa waa la soo dhaafay dadka aqoon badan oo aada moodaysa inaanan lahayn ayay leeyihiin sidaa daraaddeed kuuma dhagaysanayaan sida aada u filayso inay kuu dhagaystaan ama wax aada sheegayso inay kuu qaataan saa daraaddeed in aqoontiinna iyo xirfadiinna iyo kartidiinna aada kordhisaan aad baan u rajaynayaa ururada nusod iyo kuwa kaleba inaan iska kaashano sidii aqoonta saxafiyiinta kor loogu qaadi lahaa iyo garaadkooda ugu dambeyntii qadiyadaha wadajirka ee aynu leenahay inaysan noqon qadiyada laga gorgortamo dowlad dhiskaa kamida nabaddaa kamida isbeddelka cimiladaa kamida codka dadweynaha ee saxda ah inuu dadka soo gaaro ayaa kamida haddii aanu nahay anaga dowladda federaalka ee soomaaliya waxa aanu ballan qaadinaa sida dastuurka dhigaya inaynu garab istaagno saxaafadda iyo xorriyadeeda